بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو عن وناكسن أخيارتي ده هو ده نقل السعوتاي كنسو دوادا وروح دلك قديه سا يدافها دوني ده بنقصو قاري أو وقت يضو نقلات كلا السعوتان حالون تقود اي تلفيشن كا ستار تي في وركان وحا إيدي سيدو جديد دونا أنيقو عبد القادر محمد أو حسنا قدو بدا وركيقا وقدور كرونا وحا كميدا xisbiga mucaaradka ee wadani oo guddi u saaray go'aanka uu xisbigu ka qaadanayo saldhiga military ee imaaraadku doonayo inuu ka dhisto magaalada Barbara wasiirka wasaaradda warshadaha ee Soomaaliland Shucayb Maxamed Muuse ayaa waxa uu soo dhaweeyay saldhiga military ee imaaraadku ka sameysanayo magaalada Barbara xisbiga mucaaradka ee wadani oo taageerayaal ku soo biiray ku soo dhaweeyay magaalada Barbara gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu maanta si rasmi ah u shaaciyay inay xirmi doonaan guud ahaanba wadooyinka magaalada Muqdisho labada cisha ee ka harsan doorashada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya odayaal iyo wax garad ayaa cabasho ka muujiyay xukun maxkamadeed sidoo kale baaq u diray maxkamadda sare ee Soomaaliland intaasii waxay ahaayeen qodobadii warka balse intayna warka u faafaysan u gelin ku soo dhawaada qadar adeega bulshada